ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo 4 nin oo dhalinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waayi arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taala waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhaweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka ingiriiska dood baa ka taagnayd waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqaddas tahay in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro waxa weeyaan dadka reer muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi ta ugu dambaysa cudurkan koroono dhowr weji buu leeyahay wejigii koobaad wax buu laayay laakiinse fidistiisu muu badnayn kii labaad baa yimiday wuu ka orod batay dilkiisuna wuu ka batay mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday soo maad garan annakoo la yaaban siyaasiyiinta covidkii ama covid-19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qoosheeyay ayaa mid Omicron yimiday oo wixiiba isku laastay markaas halkaasaan ku dhammaynayaa ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday covid buu noqday markan waxaan u jeedinayaa 4 kelmadood oo af Ingiriis aan odhanayaa waxaan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the President has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.